siyaasadeed nolosha nolosha oo dhanba hadday siyaasada naga noqoto oo ganacsiga siyaasada naga noqdo oo wax walba siyaasada naga noqoto waa wax laga xumaado xildhibaan cabdi cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka magaalada guuley gaar ahaan ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee wadaniya ayaa ka hadlay dhacdo xalay toole ka dhacday hoteel booq ee magaalada gebiley dhacdadan oo uu ku tilmaamay mid laga xumaado ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa waxaan ka hadlayaa dhacdo xalay ka dhacday hoteel booq ee magaalada gebiley hoteelkaasoo ay soo galeen ciidamo ciidamadaasoo aan wax sharciya oo ay hudheelka u gelayaan haysan oo laleeyahay waxa soo galay argagixiso taasoo argagixiso ku riday dadkii horday hoteelkaas runtii ganacsigu uu ka caagan yahay in la siyaasadeeyo hoteelkanna waa hoteel ka mid a hoteelada waaweyn ee magaalada gebiley ay martidu seexato martidaasi oo xaq inagu leh inagu waxaan dhaqan ahaan waxaan leenahay magan iyo marti dadka hoteelkaa orday waxay magan u yihiin maxamed xabashi ama maxamed cabdillahi maxamed cabdillaahi bookh martina waxay u yihiin gebiley haddii mas-uuliyiintii gebiley ay sidii dowladdiisii odbare ay hoteelada u daataan oo yidhahdaan argagixisa soo gashay horta waa mid aada iyo aada cambaaranayno waxaan leenahay ciddii argagixisadaa sheegtay argagixisada fudud anigu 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 mas-uul baan ahay rag in la doortay baan ahay bulsho weynta reer gebiley dooratay uma haysto wax argagixiso la yidhaha inuu wax fudud yahay waxaanu ka rabnaa ciidamada sirdoonka si argagixisaday sheegeen iyagiiba argagixiso ku noqday martidii ku jirtay hoteelka waxaanu leenahay sharciga ha lagu soo noqdo yaa la siyaasadeen nolosha nolosha oo dhanba hadday siyaasada naga noqoto oo ganacsiga siyaasada naga noqdo oo wax walba siyaasada naga noqoto waa wax laga xumaado runtii way jirtaa oo mucaarad waa laisku noqon karaa oo saddex xisbi mucaarad ayay leelahay madaxweyne muuse bixbe mucaarad buu ahaa oo uu soo maray madaxweyne siilaayo anu waxaan ahaa kulmihii hore ee siilaayo guddoomihii garabka dhalinyarta kulmihi ahaa mucaarad baan ahaa anigoo macalina oo mushahar dowlad ka qaataan mucaarad ahaa dowladdii daan riyaalika ahin maalin qura waxba nagama jarin anigoo mucaarad oo siilaayo taageersan oo guddoomiyaha garabka dhalinyarta ah ayaa ka mid ahaa wasaaradda waxbarashada waxaa leeyahay raggii dalka soo xoreeyey hadday dowladdeedu san noqoto oo daan riyaalada kaa sidaas leeyahay waxaan malaynaya inay wax badan isbedelayaan marka waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya madaxweynaha qaranku muuse biixi cabdi in nidaamka bal wax inuu hoos u eego nidaamkaa loo dhaqmayaana nidaam aan nolosha caadiga munaasab ku ahayn uu yahay ayaanu yaan leeyahay waxaan kaloon farayaa mas-uuliyiinta gobolka inay bal howlaha noocaas oo kale ah isaga imaadaan waayo magaalada gebiley waa magaalo amni caan ku ah magaalo argagixisa soo gasha la yidhahdo weligeed maan adag argagixisana weligeed lagama dhex qaban maanaan maqal argagixiso waxaan leenay si dhaqsaa inaan isugu nimaadno oo aynu arrintaasi bal halkii ugu tagnaayeen ka codsanaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa cabdisalaam maxamed bade bulsha t v gebiley dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sigma gudahoodu ku helayaa adeega idahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawlfudaydyahaaga maaliyadeed hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.